maalinta koowaad ee ciid ul adxa oo maanta loo dabaaldegayo ayaa madaxda garsoorka gobolka banaadir waxay booqdeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe si ay ula qaataan dareenka farxadda ciid ul adxa ayagoo u geeyay laba neef oo geel ah oo ay ugu talagaleen maxaabiista xabsiga dhexe in ay qayb uga noqdaan dadka dabaaldegaya maanta maxamed axmed cusmaan baari guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka banaadir ayaa sheegay in ujeedka booqashadoodu ay ka mid tahay ka warqabka mas-uuliyadda saaran xaaladda maxaabiistan ay si dhow ula socon doonaan ujeedadu wax kale ma ahayn waxaan ugu talagalnay inay ogaadaan maxaabiistu in sidii meesha loo keenay aan loogu iloobin maadaama shalay maxkamaduhu ay soo xukumeen ay weli ay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta xuquuqdooda iyo la socodka isbedelada ku dhacay waxaan si joogto ah ula soconaa madaxda asluubta iyo madaxda xabsiga dhexe waxaan samaynaa kormeer joogto ah oo aan kula soconayno xaaladaha maxaabiistu ku sugan yihiin maalin walba ama toddobaad walba waxaa la keenaa riboot ku saabsan dadka maxaabiista ah waxaan ka shaqaynaa ciddii aan weli maxkamadda la horgeynin inay cadaalad hesho si maxkamadda loo horgeeyo wax weyn idinma keenin waxaan ugu talagalnaa inaan idinla qaybsano dareenkeenna maadaama dad soomaaliyeed oo bulshada soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ka yimid aad tihiin aadan haysanina xorriyad aad eheladiinna iyo qoysaskiinna kula ciidaan maadaama garsoorku uu yahay dadkii xorriyadda idinka qaaday waxaan go'aansanay inaan idinla qaybsanno oo aan anagu idinla ciidaysanno guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir cabdiqadar maxamed xasan ayaa ugu baaqay maxaabiista inay ka faa'iidaystaan waqtiga ay dhammaysanayaan xukunkooda lagu xukumay islamarkaana marka ay halkan ka baxayaan bulshada ay kula laabtaan waxtar fiican xoolay dunuubta aad gasheen keliya aad meeshan kumutaysateen inaad ku jirtiin muddaana ku jiri doontiin waxaan rajaynaa intaad ku jirtiin meesha sida ka jirta xabsiga inaad ka faa'iidaysataan tababarada laidin siiyo farsamooyinka aad baratiin si marka aad bulshadiina aad ku laabatiin aad noqotiin dad wax ay barteen ku shaqaysto taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed sarreeye guuto mahad cabdiraxmaan aadan ayaa uga mahad celiyey garsoorka gobolka banaadir isagoo xusay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe in ay ku og yihiin meesha inaad barnaamijkaas ka baxdaan si aad waddankiina berito kolley waa heli doontaan waa la idiin maqanyahy waxbaad heli doontaan waa la idin ogyaho waxbaad heli doontaan waa laidin ogyaho hili baa la idiin keenaya waa la idin ogyahay oo madaxdii baa idin kor taagan wabilaahi towfiiq waa idin xireena xabsiga ha ku jireen lay maaha nimankii idin xukumay waayo nimankii idin daba socdo oo noloshiin inay ogaadaan rabo taasaa caddaynaysa xildhibaan cali yuusuf oo ah guddoomiyaha guddiga cadaaladda ee golaha shacabka ayaa sheegay in maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe uu ka muuqdo daryeel iyo ka warqab fiican in lagu sameeyey waxaan kaloon si gaara ugu mahadcelinayaa runtii oon rabaa inaan aad ugu mahadceliyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka oo maanta dadkii ay maxaabiista ahaa ee iyagu xukumeen la ciidaya u keenay xoolo nool siyaayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka soomaaliya abuukaate xasan xuseen xaaji ayaa ugu baaqay maxaabiista inay rajadooda kor u qaadaan maadaama ay xuquuq dastuura ku leeyihiin dalka waxaaba waxaad ka mid tihiin dad soomaaliyeed xuquuq leh xuquuqtoodana dastuurka lagu ilaaliyey laakiin waddanka sharciga ka jira sharcigaasa halkan idin keenay sharcigaasa halkan looga bixi karaa booqashada garsoorka gobolka banaadir ay ku tageen xabsiga dhexe ayaa waxa uu qayb ka yahay howlaha ay wadaan hoggaanka garsoorka gobolka banaadir islamarkaana ay doonayaan farxadda ciidda awgeed in maxaabiista ay la qaataan damaashaadka iyo farxadda ciidul adxa cabdulaahi maxamuud amiin cabdulaahi qorshe warbaahinta qaranka magaalada muqdisho